xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta ka dooday khasaarihii loo geystay shirkadaha hormuud iyo samtel. Wariyaheena arrimaha baarlamaanka cabdullaahi maxamed cumar daacad ayaa warkan inoo eegaya. Kulanka 15-aad ee kala fadhiga 5-aad ee golaha shacabka ayaa maanta waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka 1-aad ee baarlamaanka cabdulli muudey, waxaana maanta kulanka looga hadlay arrimaha qayb ka ah ee ansixinta heshiiska caalamiga ah ee dadka naafada ah iyo sidoo kale warbixin la xiriirtay khasaarihii loo geystay shirkadda hormuud iyo sidoo kale samtel. ugu horreyn guddoomiyaha guddiga khayraadka ee baarlamaanka ayaa xildhibaanada ka dalbaday in xildhibaanadu ansixiyaan heshiiskii bay dhabo oo codsaday in xildhibaanadu ansixiyaan. Waxaan aragnay codsigii xildhibaanada iyo heshiiskaas muhiimadda uu leeyahay sharciga batroolka iyo maxaan ku rahday Soomaalida guud ahaan qanaacadeeda oo ah heshiiskii bay dhabo iyo waxaan cidda maamulay sidii loo wadaagay lama yaqaanada ah. waxaan codsanaynaa annagu ah guddiga khayraadka dabiiciga in xildhibaanada sharafta leh annagoo tixgelinayna codsigoodii ahaa sharcigaas waa in la ansixiyo inay noo ansixiyaan. Guddiga warfaafinta iyo sidoo kale isgaarsiinta ayaa xildhibaanada u soo gudbiyey warbixin la xiriirtay khasaarihii loo geystay shirkadaha hormuud iyo sidoo kale somtel oo ay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya burburiyeen xarumo ay ku lahaayeen dalka. waana sida soo socota. shirkadda hormuud haddaan ku bilowno taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii 10-aad 2012-ka waxay ciidamada AMISOM ee dowladda Kenya burburiyeen dhammaan dhismaha site-ka BTS-yada matoorada soolarada iyo towerka shirkadda hormuud ay ku leedahay tuulada Dhegalaab ee hoos tagta degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyadoo ku xiray miino waxayna halkaas ugu geysteen shirkadda hormuud khasaare maaliyadeed oo dhan 250,528. taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 9-aad 2017 waxay ciidamadu burburiyeen saytka tuulada Khadiija Xaaji ee degmada Balaxaawo waxayna gaarsiiyeen shirkadda hormuud khasaare maaliyadeed oo dhan 384,000 dollar. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo arrintaas ka dooday ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay burburinta ay ciidamada Kenya burburiyeen xarumaha shirkadaha hormuud iyo sidoo kale somtel. iyo baarlamaankuba ogyahay ma jiro, haddii kaasi uusan jirin waa ku xadgudub qarannimada iyo siyaadada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya in ciidan aan heshiis ku joogin intuu dalka soo galo, haddana inuu dalkii Soomaaliya gudihiisii hantidii ku burburiyo waaba xadgudub ka sii weyn hantida la sheegayo. muwaadiniin Soomaaliyeed baa lalay haye, so ma ahan warar qaawan, so maaha, waa act of war, waa dagaal wey. Kow, heerka labaad waxa weeye dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa jannalada diblomaatiga ah oo Kenya loo marayo waa ka weyn tahay arrintu. waxa weeye ashtaka caalamiya inay gaarto weye dowladda Kenya waa in loo yeeraa oo qadeenta jamciyadda qurumaha ka dhexaysa iskuurta kansalka la dhigo weeye. maahan ninkii dembiga galay inaad u dacwootid, maaha tagaahid adigu marka adaa qaadiyaa isxukum. dacwo rasmiya la sameeyo haddii ay ciidamo Kenya ay yihiin oo madax banaana inaad meeshii ka dacwada loo gudbiyo oo sidii marka horeba kiiskii badda markuu dhaco kale laguma difaacin awood ciidan, waxaa lagu difaacay siyaasad. Cabdullaahi Maxamed Cumar Daacad, Telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.